علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kuso dhawaada warkaabiinimo calan sida meediya waa habiinimo ahad soo galayso qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog buuq iyo dagaal xoogan ayaa ka dhacay maanta golaha federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka cusub halkan xildhibaanada taagan waa xildhibaanadii garbaharay ee madaxweynihii hore Soomaaliya uu ku soo galay xildhibaanadaas anaga waxaan la dhigay leedahay buuq fankar hayso soo gali kara waqoona xilbanaad igar baharay ee kaar buu ku soo galay hadda halka fadhiyo yaan anaga ku fadhiyaa 17 September baan ku fadhiyaa deegaan doorashada labaad ee garbaharay haye qabiil ku soo doortay hadduu sharci jira waa ka asaga weeyaa haye yaa ku soo doortay gudoomiyaha gudiga buu ku aqoonsan yahay banka Soomaaliya ku fadhiyo 17 September wada ogolki Soomaaliya deegaan doorashada labaad garbaharay kaar buu Cabdi Shideey ayaa wadaa garbaharay wuxuu ku soo galay waka fowday buu ee qalo dhiman lagu soo doortay ee staar ee wiil dad ceel qalo lagu soo doortay ee haystaan lagu wax kala jiraa badre waqara waqara ayuu kaar soo bixiyay waqar buu Cabdi Shideey lagu sameeyay sabtii sitaba ma ku imanay aad madawo wuxuu ku joognaa mursal wuxuu ku joognaa daban aad wuxuu ku joognaa ciidamada Kenya xildhibaan ay ku soo darsadeen baarlamaanka Soomaaliya oo saraakiil Kenyaana yaal roo matalada nadi iyo fransanadi la siiyay mana aqbalayno shacabka soo doortay ee tirada badan ee gobolka gudaha waxaan u sheegaynaa matalaadiina in musuqmaasuq lagu wado waa tahay dagaalanta meel kasta oo jifo ma jaa qabil ahaan ugu soo door rabay sifir ah taama suuliisa labadoo garbaari baan ku imaanay cidna warka ma yeelayno sabab gudoomiyaha baarlamaanka la sugur dayay noqotay howlki federaalka Soomaaliya baarlamaanka lama siin karo magacaaga sheeg magacaygu waa Abdirahmaan Maxamed Xuseen dhinaca kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qaabilay Sheikh Aadan Madobe isla markaasina shirkooda shaki badan ayuu abuuray madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada kulan soo dhaweyn ay kula qaatay gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa ugu hambalyeeyay gudoomiyaha iyo dhammaan gudoonka kale ee golaha shacabka gudagalka waajibaadkooda dastuuriga ah ee ku aadan hoggaaminta golaha shacabka baarlamaanka 17aad isaga oo bogaadiyay gudoonkii hore ee golaha shacabka sidii xilkasnimada lehed ee ay u guteen waajibaadkoodii iyo shaqooyinkii muhiimka ahaa ee ay ku guuleysteen baarlamaanka 17aad dhankiisa gudoomiyaha golaha shacabka mudane Sheikh Aadan Maxamed Nuur Sheikh Aadan Madobe ayaa madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu mahad celiyay kulanka iyo soo dhaweynta diiran loo sameeyey sidoo kale madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa gudoonka cusub Alle ugu baryay inuu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo doortay uuna waafajiyo danta dalka dadka iyo diintaba shakiga abuurmay ayaa ah in Farmaajo uu soo dhaweyntiisa ku hoos jirto soo jiidasho iyo saaxiib uu ka dhiganayo Aadan Madobe oo mucaaradka la rumaysan yahay in ay soo saarteen isla markaasina si weyn ay ugu soo horjeedeen soo bixitaankiisa filla Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa wejiga u furay isla markaasina waxa uu doonayaa inuu saaxiib ka dhigto garabna ka helo ku soo dhawaada dhegaystayaasha warbaahinta calan sida meediya waxaan dib u soo celinay hadduu alle idmo ra'yiga dadweynaha ee ku xiran calan sida meediya siyaasadda ayaa isbedeshay haddaba ka soo dhiiba ra'yigaada baarlamaanka cusub ee federaalka Soomaaliya ee si weyn loogu bahdilay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale aqalka sare guuldarro ayaa ka soo gaartay maxay kula tahay guushaana u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed sidoo kale doorashada madaxtinimada qaranka Soomaaliya yaa la filan karaa inuu ka soo baxo haddaba qaybtii taleefanada ayaa dib u furaynaa hadduu alle yidhaahdo ka soo qayb gal fadlan 3 daqiiqo ku soo koob ha ka bidinin adigoo mahadsan adigoo ka hadlaya baarlamaanka isbeddelka ku dhacay iyo guusha ay gaareen mucaaradka ummadda Soomaaliyeed jabka soo gaaray madaxweynihii hore Soomaaliya iyo jabka sugaya oo ah in xilka madaxtinimada qaranka looga guuleysto fadlan mar kale waxaan idinka codsanaynaa 3 daqiiqo inaa ku soo koobtaan si aan dad badan u soo qaadano waa mahadsantihiin taageerayaasha warbaahinta calan sida meediya xog xasaasi ah waxaa ka jira in madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tanaasulay inuu mar kale isha sharaxo isla markaasina ceeb uu ka cabsado
in wax badan looga raayo ama doorashada si weyn loogu baxdilo. Mid ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee ololaha doorashada u qaabilsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa xiriir uu la soo sameeyay warbaahinada qaar ku beeniyay warar suuqa iyo baraha bulshada la soo geliyay oo sheegaya in Farmaajo ka tanaasuli doono musharaxnimadiisa iyo inuu mar kale u tartamo xilka madaxtinimada qaranka Soomaaliya. Mas'uulkan oo ka gaabsaday magaciisa ayaa sheegay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya qorshihiisa uu yahay mid degsan oo muddo laga soo shaqeynayay, haddana la joogo xilligii munaasabka ku aheyd inuu ka miro dhaliyo islamarkaasina uu shaaciyo. Waxa uu intaasi ku daray in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo sida ugu dhaqsiyaha badan uu shaacin doono musharaxnimadiisa iyo in bulshada Soomaaliyeed uu xaqiijiyo inuu xilligiisii labaad uu u taagan yahay xilka madaxtinimada qaranka. Wuxuu beeniyey mas'uulkaasi islamarkaasina ku tiri kuteen ku tilmaamay wararkaasi tilmaamaya in Farmaajo uu tanaasuli doono, isagoona sheegay in uusan joogin meel uu ka tanaasulo maadaama buu yidhi dalka iyo dadka ay u baahan yihiin, ayuu yidhi. Saacadihii la soo dhaafay ayaa kooxaha mucaaradka ay baraha bulshada iyo saxaafadda qaar ku baahiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu tanaasuli doono marka uu arkay guusha aadan madooba iyo ku-xigeenadiisa sidoo kale aqalka sare looga adkaaday. Sababta ugu weyn ee tanaasulka Farmaajo ayaa lagu sheegay cabsi uu ka qabo guuldarro xoogan iyo bahdil uu kala kulmo doorashada, taasi oo hadda ay beenisay fila Soomaaliya. Madaxweynihii madaxa adkaay ee in muddo ah isku dhajinaya kursiga miyaa si beebeen ah ku tanaasuli doono? Xataa haddii uu hal cod helayo waa uu isa soo sharaxayaa, rajo ayuu isgelinayaa. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynihii hore Soomaaliya tiimkiisa mar hore ayaa godka la geliyey, keliya waxay u baahan yihiin in ciidda lagu rago, taasina waxa ay dhacaysaa maalinta doorashada qaranka ee madaxtinimada Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed ayaa tobanka dambe ee bisha barakaysan wada ducaynaya, isla markaasina Alla ka baryaya inuusan mar kale ku soo celin dalka Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo inta la shaqeyso. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey in ku dhow 100 xildhibaan oo cusub oo ka duulay magaalada Muqdisho amaba ka dhoofay. Waxaa shalay ka dhoofay magaalada Muqdisho tiro xildhibaan cusub ahi oo kor u dhaafaya 100 kuwaasi oo safaro kala duwan uga aaday dalalka dariska laha Soomaaliya iyo Turkiga. Xildhibaanadan ayaa qaatay fasax iyaga u gaar ah oo aysan jirin cid u fasaxday, waxa ayna fasaxaan u aadeen inay la soo ciidaan caruurtoodii iyo ehelladooda. Safarka xildhibaanada ayaa dib u dhigaya doorashada madaxtinimada qaranka. Doorashada madaxweynaha ayaa lagu wadaa in ay qabsoomto bartamaha ama dabayaaqada bisha May ee bisha soo socoto. Si kastaba ha ahaatee, safarro ayay kala galeen maadaama ilmahooda ay ku sugan yihiin dalalka dariska ah iyo dibadda. Dhinaca kale, mid ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho isla markaasina ka mid ah midowga musharaxiinta mucaaradka, musharax madaxweyne Dr. Cabdinuur Sheikh Maxamed ayaa si heer sare leh loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Soo dhaweyn kadib ayaa musharax madaxweynaha Soomaaliya Dr. Cabdinuur waxaa loo gudbiyey qaybta VIP-da ee madaarka caalamiga ah ee Muqdisho, halkaasi uu saxaafadda kula hadlay. Waxa uu sheegay inuu ka mahadcelinayo dadka soo dhaweeyey ee waqtigaari badan u taagnaa sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen. Dr. Cabdinuur Sheikh Maxamed ayaa waxa uu sheegay in isbeddelka socda ee doorashooyinka rajo ka qabaan in Alle baraara iyo nabad dalka u soo horseedaan. Musharax Cabdinuur ayaa hore u soo noqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya isaga oo ka mid ahaa siyaasiyiintii galaankalka muuqda ku dhex lahaa falaqaynta arrimaha siyaasadda, isla markaasina laf dhabar u ahaa midowga musharaxiinta mucaaradka. Dalka ayuu dib ugu soo laabtay waxaa macquul ahay inuu xilka madaxtinimada qaranka ku guuleysto maadaama uu yahay nin aqoon leh, isla markaasina diintana si fiican ugu dhaqma. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.